أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، هذا كان اللي هذا اللي برنامج كان اللي تحدث إنه وامد مكرنا إسرائيل وربحين في عن مكرنا سيء مكرنا سيء عن وربحين لحين عن فجها الله إنه مكرنا وربحين تاسو حي تحي دبعتين كمطار كان مكرنا سيء هولها إنك سوك لجارو حكم إذا annagii oon waxbaba qaabanin waa tibiriyada xadiya magaran naysaaye xariga lagu buray dad tumara oo magaran samaatiyo oo meereey mareen waayeen iyo magaran naysaaye meel ay taabteen annaga lagu eedeeyay hanagu eedeeyay dadka waxan ku yiri waa dambi aanad samaynin inaad dusha laga saaro oo adiga magaran naysaaye lagu saaro waa mid magaran naysaaye laga xumaado waxa kale oo kamid ah cid kasta oo magaranaysa dhaqdhaqaaq samaysa amba wariyaal ha noqoto amba magaranaysa cid kale oo magaranaysa dadka ilin xariiseed ku eegaysa ha noqoto waxaan ku dhacburid iyo waxaa lagu hayaa magaranaysa ay cagajugleyd iyo xadhig waxaa jirtay inama maalmo dhaweyto naga duubay magaranaysa waa xaqiiqa ah wax runa bay duubeen wax beena may ku darin wixii runtaha ee xaqiiqada ahaa ayaa lagu xidhxidhay waxaas wax loo adkaysan kara ma aha dadku dhibaatada ay qabaan waa mid cad oo sidaa loo duubay iyo siyaalo ka balbalaadanba loo duubi karo oo aanu magaranaysay aanan cidna uga habeenaynin markaas waxaan doonaynaa inaan nalala arko madaxweynaha wasiirada waxaan kuli cid kastoo qusayso ciddana aanan wada shaqayn karaynin ee lidiga ku ah magaranaysa madaarka ee magaranaysaayay in magaranaysa ka hooseysa wasiirka inay magaranaysaayeena laga qabto nalaga bedelo cid nala shaqaysa oo fiican oo dadka danahooda iyo magaranaysaayey maatida hoos u eegaysa inaan helaan u baahannahay walaa waxaanan magaranaysaaye aanaan waxaanan magaranaysa taa waxa laga hadlayaa waxa weeyaan dantii ummadii madaxweynuhu uu xilka u qaaday iyo wasiirkan madaarka inta u xigta ayaa u xaq mudan oo magaranaysa ku xaq leh waxay ka hadlaysaa waa dantoodii iyo halkay u mari lahaayeen waxaanay ka helin shaqaaye waxaan loo magaranaysaayey looga qaban qof qura oo magaranaysaayey madaarka lagu naasay.